بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله إلى الله ما هذا سكله waxaan rabaa inaan la wadaagno shacabka ummadda Soomaaliyeed waalidiinta ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardaydii imtixaanka galeysaba in hogaanka baarista dambiyada ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane Jamaaludiin Xasan Xirsi 29 jir ah kana shaqeynaya wasaaradda waxbarashada oo lagu eedeynayo inuu faafiyay imtixaanaadkii ama bixiyay imtixaanaadkii loogu talagalay shahaadooyinka dugsiga sare baaristaas waa bilow waana socotaa wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa wixii ka soo baxan wax loo gudbinaya insha Allah idinka Ilaahay maxkamadaha sharciga la horgeenaya wax Allah wixii dambigaas ku gacan yeesha ama kan bixiya ha noqoto ama ka web page kaliya ha noqoto ama mid ka ganacsada ha noqdo waxay noqotoba insha Allah idinka Ilaahay waa la horkeenaya in laga jaaseeyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen waalidiinta gaarsiiyeen ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay Allah ka dhigo ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoos u dhacay shil kaliya ee ardayda mudaharaadka sameeyay ha noqoto in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geeyno ayaa ciidanka booliska ka go'an waxaan kale ummadda shacabka Soomaaliyeed oo raba inaan la wadaago wargeysiin lahaa wax ka soo dhaca mas'uuliyadda meel bay fuulaysaa wax ka soo dhaca ama dambi ka soo dhaca mas'uuliyaddu meel bay madax saaraysaa ummad jirtaynu nahay qaran baynu nahay waxaan ka digayaa marka mudaharaadyada lagu soo dhaxdhoomanayo oo dhibaatada ummadda lagu gaarsiinayo oo isku socodkii istaagayo ganacsiga istaagayo meherodiinkii la aadi lahaa istaagayaan intaas waxaan oran lahaa inaynu ka waantoono oo waayo sharcigaad jebinaysa dad iska samaysid yacni dhibaato aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed ana ka bixi karin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.